aan ku bilaabay Ibraahine waxaa jiray jahbad dhawaan dil u geysatay askar ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo haatan ku sugan buurta gacan libaax isla markaana ay jiraan waan saddex geesood ah oo u dhaxaysa jahbadaasi xisbiga wadani iyo xukuumadda Soomaaliland Ibraahin halkee xaalka jahbadu marayaan iyo waanwaantaasi imika la wadaaba Sida uu sidaad sheegtay jabada halka gashay de horna waan uga hadlay dhowr goor oo aanu ka wada hadalay de wadani baa sameeyay wadanina de maxa jabada koowaad hore way deeyay u dhacday oo jabada hore la sameeyo oo kii ku sheegay ninkii arrin ku xigeeyay maxamed cali ee public ka sheegay shirkii golaha dhexe ee xisbiga wadani buraha ku qabsaday lahaa jabada rajo abuurayaan sameeyna ka bacd markan muranadan dambaynimadeena de cirrowki gurigiisa ku xareystay ragga hubaysan ee calwar raadiye ka yargeeniyi ragii hubaysnaa gurigiisa cirro ku xareystay ayuu buu deekaartadii bedelay qorsho kale buu degay oo tuuladoodii iyo tolkii iyo taladiisii buu isu geeyay dabka go'da geeyay marka jabad waa jabad cirro sameystay haddii aan la ku rooyahayna sidii uu jeclaanan bay noqono de ayaa wax laayay laakiin isagu wuxuu jeclaa in iyaga la laayo oo burca kacdoon ka dhacay Hargeysa oo leera dadkayga baa la laayay oo la baroorto dabeeto isaguna dhiigga dushiisa uu ku gorgortamo saasuu rabay ilaahayse kama dhigino dee tii allah tana qorayd maantana dee dilalka noocan oo kale markay dhacaan in badan bay rusaarnay nin maadhar galay ama koox maadhar gasho tolkoo dabada gelisay iyo reerkoodii dee waxa ahayd dhaqanku waradii in dee maadhar la galo raggii maadhar ka galay tolkoo dabada gacanta geliyay dabada geliyeen dee noo soo dhiiba oo sharciga la mariyo la soo dhiibo ayuu muddo xalku aanu arkaanugu sidii dee dowladnimadeenna wanaagsan lagu kala bogsan lahaa dadkan dhintay dadkoodii iyo dowladda iyo ciidanka iyo qarankuba dee ku bogsan lahaayeen xalkayna wadanti waa sidaa waan ciddii maadharkan gashay dee sharciga la mariyo dalkeennu maanta wuxuu ku jiraa dagaal laynagu soo qaaday oo laga shaqaynayay muddo oo laynaga gaadkan waayey oo kuwa ismacaashiyey maanta farta dhexda ka qarinayna gala dagaalkiis waan jecelahay in nabad lagu soo dabaalo wax walba oo nabadda inoo wadana inaanu caqli ku maaraynana waan jecelahay problem aan xal lahaynina ma jiro laakiin nimankii ku tashaday inay askar laayaan ama dee jabad sameeyaan sidaa dan moodi kolley may talin wanaag because jabad la sameeyo uusabiixina ku tegi maayo madaxweynenimada ka tegi maayo haddii aan la kuu roon yahay israna kursiga lagu saari kari maayo labadaas midda suuragelinayso bini aadamku wuu samayn karaa falalka noocan oo kale ah askartu maalin walba dee dhulkeenna way martaa deegaanada ay maraysana dad baa wadana reer Soomaalilana nin waliba hadduu islaa deegaankaaga askarta maraysa u gal dee wuu layn karaa laakiin maxaa waxaa laga fikirayaa maxaa la faa'iidayaa maxaa la gaadhayaa maxaa la helayaa lagama fikirintaa maanta way ku jirtaa way ku jiraan ayagaa dhiig faraa la galay kii diray iyo kuwa la diray ee dhiigga galay labadaba waa ku jiqa ciidanka halkaa galayna mid ciidamada Soomaaliland intuu ka guuleysta maanta tiisa isagu marsin karaa dee maaha caqli baa lahayna sii soomaaliya odhan baysa soo baxaysatay oo afarta kuna baysa ka timi oo talaabo dhaqaajin kara weeye Soomaaliland ciidankeedu uu joogaa hubkeedu uu joogaa waa loo turayaa kuwan marka waxaan jecelahay in lagu soo dabaalo nabad oo wax badan laga fikiro oo inta aan daacadda ahayn ee reer walba leh ee daacadda iska keen dhigaysana arrinta laga ilaaliyo rag badan oo salaadin sheeganaya oon arrintan daacad ka ahayn baan arkay ninka isagu salay buurta fuulay maanta le buurta kuwa saaran baan ka yargeynaya yuu ka dhagaysan karaa suldaan siciid ka carooday reer sanaag ama reer elef weyn Hargeysa kilab ka carooday ayaa maanta le maxay dayin buurtan ka ergeynaya maynu ka dhageysana shalay uu isagu buurta fuulay u shaqayn weyday markaaba ninkii buurta fuulay ayaa buur kale ka ergeyn karaa jawaabtu waa maya rag wada caraysan oo haddana salaadiin sheeganayo cid walba leh oo meesha ka muuqdo waan arkaya daacadna kama aha inta daacadda ahay ha ku eegina kuwaasi ka taliya wanaag iyo mustaqbalka caruurtiina iyo dalkeena baan leh